warn aynu ka helnay ilo xog ogaal ah ayaa noo cadeeyay in shirka golaha wasiirada dawladda federaalka Soomaaliya oo la qaban doono khamiista soo socota uu markii ugu horeysay taariikhda ka dhici doono mid ka mid ah xarumaha maamul goboleedyada dalka. Warkan ayaa waxa uu inta ku darayaa in golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaruhuba ay u dhoofi doonaan xarunta maamul goboleedkaasi iyagoo halka shirka uu ka dhici doono. Waa markii ugu horeysay taariikhda golaha wasiirada dawladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah ugu shiraan meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Haddaba arrintan ayaa lagu tilmaamay inay tahay tallaabo hore ay u qaaday xukuumadda Soomaaliya ee hoggaamiyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaana ay tani muujinaysaa in maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ay qayb ka wada yihiin hannaanka hore loogu wadayo dowladnimada Soomaaliya. Tallaabadani ayaa sidoo kale waxa ay haddii ay hirgasho muujin doontaa in dowladda Soomaaliya ay markaasi ku shiri karto meel walba oo ka tirsan dalka Soomaaliya, iyadoo horey looga bartay xukuumadihii dalka soo maray in shirarkooda golaha wasiirada inta badan lagu qabto xarunta golaha wasiiradu ay ku shiraan ee magaalada Muqdisho. Dadweynaha magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan u soo dhaweeyay qaabka loo taakulaynayo ciidanka. Qorshe ay dhowaan soo bandhigtay dowladda Soomaaliya oo ay ka soo shaqeysay ayaa durbaba hirgalay, iyadoo iminka la sheegayo lacago fara badan in ay ku dhacayaan akoonadii loogu talagalay in lagu taageero ciidamada qalabka sida. Dhowaan ayaa ahayd xaflad ballaaran markii lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay si wadajir ah uga hadleen madaxda qaranka, madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare iyo mas-uuliyiin kale iyo dadweyne, iyadoo lacaga loogu yaboohayay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. waxaana la magacaabay guddiga taakulaynta ciidamada qalabka sida, iyadoo guddidaasna iminka la sheegay in la doonayo in la sii ballaariyo oo xubno kale oo markaa aqoon u leh ciidanka iyo ammaanada ay qayb ka noqon karaan.